gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya. gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xogayaha guud ee golaha shacabka u magacaabay cabdiraxmaan maxamuud cabdulle jaabiri kadib markii uu xilka iska casilay xogayihii hore ee golaha shacabka cabdikariim xaaji cabdi buux. guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa xogayaha cusub cod gacantaaga ku ansixiyey. kulanka ayaa ugu horeen waxaa ka hadlay xogayihii hore ee golaha shacabka cabdikariim buux, isagoona sheegay in howlaha baarlamaanka uu kusoo dhex jiray muddo 10 sano ah, islamarkaana u mahadcelinayo aqbalaadda gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya uu ka aqbalay ruqsada shaqadiisa. asalaamu calaykum guddiga joogtada ee golaha iyo gudoonka, waad salaamantihiin aad iyo aad. baarlamaankan muddo dheer baan kasoo shaqeeyey, from baarlamaan 9 ilaa 10 muddo 10 sano ah niyarda ayaan kasoo shaqeeyey baarlamaanka. haddana waa baarlamaankii 11-aad. marka waxaan marka ii muuqatay oon dan mooday in aan anugu iskay uga ruqsaysto shaqada xogayaha guud aan ka ruqsayso ayaan iskay go-aan u gaaray, maadaama sida ugu qurux badan tahay qofku markuu muddo shaqeeyo kursi u wareega weligeedba waa socotaa. markaas aan waxaan go-aan ku gaaray intaan soo shaqeynay waan soo shaqeeyey, waxaan dhisay waan dhisay. meeshan aad arkaysaan cid lahayd aan fadhina hadda, wax walba waa noo dhisan yihin, wax walba hagaagsan yihin, waa baarlamaan structurekiisu dhisan yahay, shaqaaladiisu tababaran yihiin. waxaan filayaa in intii aan hayn karayay aan hayay, hadda wixii ka dambeeyana aan ku soo celiyo gudoomiyaha oo aan anigu xilka banneeyo gebi ahaanba. gudoomiye sheekh aadan madoobe ayaa xogayihii hore ee golaha shacabka iscasilaadiisa ka aqbalay, isagoona sheegay in cabdikariim buux uu ahaa nin aqoon u leh shaqada baarlamaanka, islamarkaana talidiisa iyo waayo aragnimadiisa ku biiriya golaha shacabka. waa kan habdhowraha golaha shacabka oo saxaafadda la wadaagay dekreetada ka soo baxday gudoomiyaha golaha shacabka. bismillahi raxmaan raxiim. soo jeedin magacaabis ujeedada warqadda uu gudoomiyuhu soo magacaabay. gudoomiyuhu markuu arkay qodobka 5aad, faqradiisa 5aad ee xorasaadka golaha shacabka, sidoo kaleeta markuu arkay qodobka 4-iyo-10aad, faqrooyinkiisa kale ah 1-aad, 4aad, 9aad iyo 10aad ee xorasaadka golaha shacabka, markii uu arkay qodobka 36aad, faqradiisa 3aad, xarafkiisa xa ama hej ee xorasaadka golaha shacabka, markii uu arkay qodobka 42aad, faqradiisa 4aad ee xorasaadka golaha shacabka, markii uu la tashaday gudoomiyuhu ku-xigeenka 1aad, ku-xigeenka 2aad ee golaha shacabka, markuu arkay qodobka 5aad, faqradiisa 5aad ee xorasaadka golaha shacabka, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha hor yaalla golaha shacabka, maanta oo ay taar markuu arkay iscasilaadda xogayihii guud ee golaha shacabka oo maanta iska casilay xilkii xogayanimada, waxa uu gudoomiyuhu soo jeediyey wuxuu soo jeedinhayaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha 10-aad 2022-ka xogayaha guud ee golaha shacabka in loo magacaabo cabdiraxmaan maxamuud guuleed oo loo yaqaano Jaabir. magacaabistani waxay dhaqan gelinaysaa markuu saxeexo gudoomiyaha golaha shacabka isaga oo la waafajinhayo qodobka 36aad, faqradiisa 3aad, xeer hoosaadka golaha shacabka. mudane sheekh aadan maxamed nuur, gudoomiyaha golaha shacabka. ugu dambeyn gudoomiyaha golaha shacabka soomaaliya ayaa xogayaha cusub kula dardaarmay inuu dardar geliyo shaqada baaxadda leh ee hortaalla, islamarkaana looga baahan yahay in mas-uuliyad culus ee loo igmaday u guto si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. ayaa nuur xirsi, shabeelle TV, muqdisho.